waxbay duubanayaan oo ay fiirinayaan nimankaas iga koreeya saa aragtid. Daawasho tag ayay nimanka meesha u joogaan oo waxay u soo daawasho tageen ayna duubanayeen meesha aan calaamada gudoonan saaray. Meesha waxa ku yaal waa ceel aad u weyn, ceelka gudihiisa iyo hareerihiisaba muuqaalka ay ka soo duubeen waan ku tusayaa. Laakiinse su'aal, talow ceelkan ceelasha kale muxuu kaga duwan yahay? Ceelkan 80% waxaa loo badiyaa inuu ahaa ceelkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam labadii dumarka ahaa uu ka waraabiyey ugana soo saaray biyaha. Qaala maa khadbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira arricaau waabuunaa shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ila adhil. Wakaasaa ceelka gudihiisa iyo hareerihiisa. Maanta komentka ha laga wada dhigo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Waa maalin Jimcaahe. Salaam.